badawranaysa maxa masna looran way ama gabadha looga hadwa ama wiilka looga hadwa habla Soomaaliyeed oo iyagu shaqeysanaya oo sharci bal lahayn la xirxiray oo mustaafiris la doonayo qaar xabsiida ku ureen waxa cunaan haysan reerkoodi telefoon wala hada aan jirin reerkoodan warbo waxay ay ku buuxa magaalada waa meena Soomaaliya ta Soomaali ma hadlays ku asmiina dad lahayn ku asmiina muxuu ha doonin bayni loo hadlo haa kuwa loo eegwa okay ila kala Soomaaliya jira oo guri sida uu la deganaa qolo ajnabi carab iyo wax oo la isku qabtay yin Nigeriyadi oo leeri waxa lagu haysta mukhaadaraad oo dil لايك سبسكرايب بفكسي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمانتي ناد باني لي سلامي وحان دوني اينا نكاح الله وشيددا مليسي وحكا تشيرا اما شيك هذا كاد عري ارنكا فوشحون له خلط كا اينا نكاح الله دوني ارنكا سوكايا تشيرا ورتا هدو هذا الكوميديا هيا لابا لابا مدي هذا اللي يهي البنا وعلى خلقا aniga hortin iyo intii taqaana intii aan aqoon aniga arras qeyra la yiraahdo in youtuber aan ahay ana haado tani walba wixii jira horta aniga malaysia in iniga war badan ma jirto way yar tahay intay iga way 8 sano jooga malaysia 8 sano ayaa malaysia jooga ummada ka jirta gabadhan maanta ilaahay wiilkeeda ka qaaday ka jiclaaday markii horena hadiyad u siiyay horta ilaahay ha u naxriisto shalay anigu waa waanu tacsiyadeey horana waanu la hadlay intii ka horeysana anigu walaalkay baa wadnaha laga qaliyo dhaqtar baan kula jiraa inuu kubo horad YouTube kugu arkay oo imka ballan baa waan haystaaba sidii doonta baa haato taas waa mid taa meesha jirtaan kuu sheegaya Soomaalida magaalada joogta aad iyo aad bay ugu xuntahay maxay ku xuntahay dadkiiba way silicsan yihiin dadkana leedii maxaa lagu sahad waa hadhabaad oranaysaa maxaa masna looran way ama gabadha looga hadwa ama wiilka looga hadwa habla Soomaaliyeed oo iyagu shaqeysanaya oo sharci bal lahayn la xirxiray oo mustaafiris la doonayo qaar xabsiida ku ureen waxa cunaan haysan reerkoodi telefoon wala hada aan jirin reerkoodan warbo waxay ay ku buuxa magaalada waa meena Soomaaliya hay ta Soomaali ma hadlays ku asmiina dad lahayn ku asmiina muxuu ha doonin bayni loo hadlo haa kuwa loo eegwa okay ila kala Soomaaliya jira oo guri sida uu la deganaa qolo ajnabi carab iyo wax oo la isku qabtay yin Nigeriyadi oo leeri waxa lagu haysta mukhaadaraad oo dil tooga loo xukumay oo lawyerkii ilaaye imbaka loo lay walaashaa sameeyay si ka chuuti nolol ku xun baa jirta waxyaala badan baa jira haddaad Soomaalnimo ku hadlayso ama aad ugu damqanayso waa walaal dad caawinaysa waa waan guudankii laakiinse qofkii markii wax dhacaan bay Soomaalidu geeriirtaa aana daateen dibad lama qabtay horteed baa la qabtay Soomaalidu kuma maaha nin waxa qurux badan horta bilaadanka inaad inta markii hore adoon xagan adigoon wax ka sheegin adigoon muxuu ahaa waxaasi dhicin wallahi Liibiya mid kampanaysa waa Liibiya meesha waayo qofki marka qurba tahay qof walba dhibaato ku filan hoostiisay taalo meeshii qurba tahay hablo badan waxaa jooga aan biil ba haysanba oo dadkoodii ilaawin ama uba heenin bidii oo dirqi tigirka laga soo bixiyay ma haynaan munashay war heer wax la gaaray qaar halkan ku dhintay ayaa loo waayay kafan lagu aasaniyo oo fulani hadaa jubti mina Soomaaliheen macarabba marka maxaad imkan ka hadlaysaa dad warbahayn waxa meesha ka jira meeshani waa meel caafimaad dadka loo keeno waa meel haddii dadku UN ku imaanay oo imaadaan marka hore dadku waa la keenayaa xoolo dirqiba lagu keenayaa xoolo dirqina lama waayo ama dhulba la siibinayaa marka dadna wax loo dhanaya magaaladaada uu shaqo tag okay magaalada shaqo kama jirto shaqada ka jirta waa weel xab raganimo ninka raga uu xalli karaa ceeb ma hadaan bil aadti aad helin weyna weyn ka xasho hudalada ka shaqaysa ceeb ma okay habla Soomaaliya inama Soomaaliya ay weydiraan okay qofkii sharci uu magaalada ku soo galay waa bil yuulanka isu dhiibay warqad yar bay siiya warqadda sawir ba malaadi doonto marka dambe sawir mid sawir baa la siiya
محاكو سيحيقا كاركي باكو سيحيقا انتا بايساقو هايسن بو شاقة دي اللي قفهم قولي عانو وحبك الدنبين بي فاكو شاقة تقو ومساريف دي سيسر على صبح دوال المحاكا الدنبيني عسكري حوان ديني اله تغنى اقوم باكو دقي شان سنو ايالا وحكو ميا يالعق يدين تيها بيتوان اي صومان لما ميادي ولا ولوغي هكا سو امسا قفا حرق تما هكا كبغن يا وحوقبتا يا كهلا سفارت بكارش ما قدومي يا كهلا ما يا كهلا يا كهلا دي واحد عدد مركي وحسلت قلتان او اسلب بسلاتو ايا تيك توك تلا صوري كم كسا ولا وريتيا مركو هرى سويدية وحكا هم باجرة والله او بالله الهي بيكسري ما موين دور سريع جرة او صوماليا والله ما قلت ده الهي قراني سوي ترحو ما تعلن يو حدنا دي ادون كون بيكي جرتا صوماليا كي جرتا يوروب بيكي جرتا حدنا تتكالك الجوغة دي سومن حريسنا يو وفر با waxaa ku furan buuqo wuxuu soo haystaa inuu yahay ki waxa qofku sadaqo bixinayaa inuu sheego waa ceeb okay wani maanta waxaan ka hadlayaa ama aan imuka halka u fadhiya Malaysia dadka jooga waa yahuud inaan yahuudnahay iyo in kale walaal hay gudan baabine kuwa ay imuka xilana haddii adigu wax taraysid ila roobki ilaahay baan meel wada gaarino in gooniyo daage soo dawlan anaga erorto kamerada kugu geeninay xabsiyadeega ku jiray wax loo haystay lacagta loo haystay isla loo haystay tan Soomaaliga ku caawisay anaarada kugu geeninay ma hayna dambaw ma anuu waa hebelo shamsal oo ruuxaani ilaahay baan waa misay talabaad anigu youtube kan inaan fanfani wax ka soo galo anuu damba ka maliba mid ka waaba naciibtay maxaa maanu bannii iyo hebel ba sidan iyo hebel sidan anu iyo hebel ba hebel si wax waan ma wala sho waxa sid ka sheegay Soomaa kuwan ma araba kuwani ma araba halkan bay joogaan kale ku geeyay dad wax tarisid aan Soomaalima iyo walaaltiin wax ku tarisid walaal soo dhow ayna hayn yan ruwaayada isku sheekeen walaal ruwaayada yan isku sheekeen ummalay ma yaanu gute hadalkan kuuri ee haddu dil qaf yahayna iga raaleho hadii kalana hadda aqli leedahay ama demarima kugu jirto ama dhig Soomaali kugu jiro yaa soo Soomaali wax soo tar aga sheegayn war habsiyadii ku jiraan oo dhaqaatiirtii ku jiraan oo guriyahay ku jiraan ayaga wada silicsan haye annaga xaq wax la lagu leeyay ama muxuu aha nagu gudboon inaan baaq dheer iyo baaq ila annaga codkaygu dheer yahay soo fariisno way garan waayay ku youtuberada ayaga ilaahay soo hadii laakiin tamaanta jirta ilaahay iyo ummadi ilaahay umbak muqaalkay gan doon ma inuu si dheerado waxaan ka codsanayaa adigoon waxba hubsan hadigdigin Malaysia taadar maan wabu wala dhinta adduunka dhan baa lagu dhintaa ilaahayna uu naxariisto inantaana waa laga gardaran yahay xaalkan waanu bixinay waanu qaadanay wixii laakiin se jira waa waxaase hadhow inta daran lahayn maxaa sidan loo maleeshiisa lagu hata wax ka qabo. Asalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.